bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan kuna soo dhowaada warka soomaali cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada nairobi warkana waxaa u diyaara anigoo cabdulaahi axmed cali qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sameeyey isbeddel iyo dib u habeyn dhibanayaal hore looga baahiyey xaaladooda telefishinka somali cable ayaa waxa ay heleen caawimaad kaga timid muwaadiniin soomaaliyeed wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda imaaraadka carabta ayaa dib uga furatay safaaraddii ay ku lahayd magaalada dimashaq ee waddanka siriya dowladda suudaan ayaa waxa ay xirtay 9 ka mid ah xubnaha mucaaradka ee waddankaasi qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goor dhowaadiiba ka raali noqda u diyaar garooba balse ku soo dhowaada qadaradeega bulshada